السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حتى قالي على وهذا سودة وهذا أول شيء نزف قرن يجي كذي وحول بهاي السود وهذا لشقان كجرا مركا عيرنوان وبركاته asxaabay soo dhawaada waa walaashiadif qaran iyo jikadeen waxwalbahays waale soo dhawaada walaalyaal ee shaqan ku jiraa laakin waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo baswatig oaa iwteab qoobyaabainka hadlo badan wtmayo abada qodob waxayiiin baarlamaanka maanta qodobada ansixiyeen iyo cunaqabateynta la saaray tobanka qof ee muuse bixi ilmihiisu ku jiraan markaa marka hore waxaa ii muhiimsan dalkee bal dalkaan ka hormarayaa waxaanan ni dhagaysanaynaa bal muuse suudi adeer muuse suudi hadalkiisaan rabaa inaan bal falanqayno balila dhageysta marka hore xelalka ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo surdoonka qaranka dekadda mahad salaado ale eraboorka asagaale maaliyadda asagaale hogaanka ciidamada asagaale hogaanka tababarada asagaale hogaanka gobollada dhammaantood asaale hogaanka la socodka sirdoonka asaale wuxuu ummadda kale u reebay uu sii haay idinkaa og awoodoo dhanna asagaale madaxweynaha maali horo waa ka hadlay waaan ka hadl wal waa maqlaysiin qodobadaas maanta waxay ka soo baxeen waxay ka soo baxeen warqad la ansixiyey oo xildhibaanadu ay ansixiyeen labada aqalna ay ansixiyeen waxa keligoo ka hadlay waa laba oday adeer muuse suudi iyo wadaadkan kaleeta ka hadlay ok arintan marka soo baxday ama la ansixiyey ama baarlamaanku ansixiyey su-aal baan qabaa baarlamaanku ma way ansixiyeen waan aragnaa laakiin maxay tahay ula jeedada ka damaysa inay baarlamaanku ansixiyaan horta baarlamaanku cuqubaa haysa warqaddase maxaa ku qoran bal mar kale aan dhegeysanno adeer waxa uu ka hadlay

looma baahn in ansixiyo sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaan aniga ma qab waa akhrihaa hadday dan u tahay ayagu a haddayna dan u ahayd ha ka doodaano khaniis ka saxaano aniga warkii waa kanyaadhaan ma diidani qofaan ma diidani qoys aan ma diidani arintaas uu akrinayo waa qodobada uu soo qortay ninka warqadan soo diyaariyey ee u shaqaynaya sadex ajnsy w antatmrant ee mahad salaad la daho markaa shalay waan sheegaynaa anagu laakiin lama maqlayn maantay markay soo baxday bal meeshay ka shaqayn doonto iyo waxa ku qoran baynu isla dhageysanana laakiin sida hadda wax uu u qoro wahayana ummadda ma anfacdo awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa maleh wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal fakrad ay wasaaradda kulaafa waa afartee todobo mahad salaad warqadda awooda waxaa ku qoran oo dhan isagay awood siinayaan laakiin ninkii soo magacaabay awood ma siinayaan isaga mahad salaad waa lasoo magacaabay xataa doorasho kuma imaan oo baarlamaan ma dooranin oo nin dooraso ku yimi maah wa nnin balamandoortay soo doortay oo madan baalamank doortay isagana madaxweynaha soo doortay hadana awoodi ugu badnayd ee dal dhnom dalko dhan isaga gacanta gu jirta maataawaa ka dameeya iyo sababtu gadaal baan ka sheegidoonlakn marka ore ila dhegeysta adeel muuse kamaelabou ka bilaabaha awodiis afarteed todobaynu ku dhammaahan shaay walba keligiisaa magacaaba xilka asagaaka qaada saddex kaaliyou lee asaga kaliyaha awodin inuu soo magacaabo asagaa ule inuu xilka ka qaado waxa ka hooseeyoo dhan asaga kale waa adigu waxay qabo karaan waa iska yaryihiin eeewaxaas oo dhan in laga taadiraa loo baahanya mana nbiang wixiy oo dhan isagay hoos tegaayaan qof kasta isagay hoostegaayaan haddaad maqlaysiin horaad umaqasheen nadiif qaran oo islaan hilkaa iska fadhida oo xilligan shaqo ku jirto oo meelal meel shaqotaha toban jeer in sheegtay dad kale o waay aragaa ini sheegay aqoonyahanaa ini sheegay meel walbaa looga dooda tanyo titrmeelwalb looga dooda qofkasta oo damiirle amawadadaren kahayo ba inikala hadlay laakin mayaremaraaalad baa loo arka laki ada sideedaba horey boqol jeerbangusheeg hadalwusoeelimaabmar hora waxaa ii runtii beentu isma gaaraan xaqiyo baadilkuna ma isgaaraan beentuna ma sii socoto wixii intaa ayninka digayna maanta horta ma haysiin laakiin meeshay ka fuli doonto iyo siday u dhici doonto waa arkaynaa ku soco adeer laakiin waxaan nacabahay wixii ummadda waxuu dhimba intaas waa akriahaa digdegtaanaa ugu qasabtay helalka uga muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaran dekada mahad salaado aale eraboorka asagaale maalhiyadda asagaale hogaanka ciidamada asagaale hogaanka tababarada asagaale hogaanka gobollada dhammaantood asaale hogaanka la socodka sirdoonka asaale otyoyin iyo dhulka asagaale hoggaanka saadka guud asagaale taliyaha ciidanka eraboorka asagaale taliyaha ciidanka duufaanka asagaale taliyaha guud ee ciidanka hay-adda niisa asagaale maqlaysi intaasaan kusoo koobaynaa inta kale waa daawateen meela aad kama maqasheen kolee wixii oo dhan isagaa leh madaxwaynaha wadanka xukuma sharciga oo dhan ma xambaarsan karo madaxweynaa waywadna xukumo aus manunool u sa harciga ka sareeyaqof kasta madaxweynuhu wax aanu faragashan karinba jira isagu laakin everythig wuxu yi aniga keliya isagoo ah mahad saraad isagoo ah argagixiso lomber on isagoo ah sadex ajent wax walba aniga waaydha

ku waa inii hadlaya hadda iyo kuwo kaloo hadli doona in inuu ku fulo wuxuu ka shaqaynayaa oo ku fulaya ganacsatadiina wuxuu nootaayada dekadii aeroportk waa meel kastoo dhaqaala idinka soo gelayo business hadhihin aerobort hadhihin shacab hadhihin everything xataa bajaajlihi baalayidhi wuxuu ku fulayo waa xamar xamar marka inay maanta heerkaa gaarto yaa gaadsiiyey mahad <muchas> salaad iyo gruubkii u sacabtumaayey iyo odayadan hadda u hadlaya nafkooda ya adeer muuse shalay wuu taageersanaa dawladda in la dumiyo inuu in qalad jiro in maaragtay nolo oolin maanta nolosha taallo iyo tii horoo taallay bal isbarbar dhiga horta waxaan leeyahay meel kaluu ka shaqaynaayo ma jirto

a ku dhamaadaan laakin umadda inta kale ay ka badbaaddo inta kale way badbaadaysa hadaa idinku badbaadin waydaan waxaa badbaadaysa umada kale waa badbaadi runta nsheega meelo kalna ku badbaadscasimadwnkatgi idinkuna waamnnagumadisbadbadia umadna waadbadbadinsn magaciinna waadbadbadinsn casimadnawbabadii i don't think so ma malaynayo inay taasu dhacayso because barwaaqadii aada haysateen bannaankaad taagnaydeen idinkoo melo inahayn idinkoo dhib inahayn baad afar yelaa tasacqaylinayseen idinkoo barwaaqaysan oo askarta idinka tahay

qabiillo keliya lagu siiyo e kuwii runta intay moodeen iyagu is abaabuleeno iyagu dagaalameen dhaawacyadii kasoo gaaray guryaha lagu layna maanta wadawadar loo aynay ina adeerkay waayana aad lahayde maxaa maanta u hadlila-da maxaa qofka islaanta ama odagi shal qaylin jiray ama durbaanka wadan jiray ee muqdisho joogayo maanta aad u hadli la-da caasimada dhe jooga mana kor jooga salna ku fasaay because shala barwaaqadaa ku dhibaysay shala waa xorriyad baa haysatay shala waad qurux badnaed shala adduunkaad la xisaabtamaysa shala adduunkaad wl waxaweye maanta laakin ma jirto haddaad yeah. marka run sheegaysaan yaa oo aad maantay labaad noqonaysiin aniga warkiio kooban baa in siinaya reer koonfuro ama naxa ama iska daay waxaweye labaad noqonaysiin xeradaasaad ku xirmaysiin ama waad badbaadaysiin لبدأ سمين نقنيسين هدا بتبعد أنا كرامو شرف بدي نيسين وما دونه وحوي وين جرب ساري هدا بتبعد دي دان سماها وحوي حرة ده تكون جريسين إذا إنك أيه كوا ليني دي وينا واحد كله هشام بنفيرناهنا لكن هكسر جننا ملك إنه كشقيه كمان شقينا

waxaanuna waa wax maaragtay madaxweynena maaha xasan sheikh waani ah madaxweyne ninkaan hadda qodobada insoo saaray mahad salaad yaa madaxweynea meeshu indigan waa arkan labada qodobbaana n egay mid aad raacdaan baan sugayna taasa ileya ama ku farxa ama ku caytama ama iska daayadonker anigu wa midnimo waxaanku waayay qabiil kuma helayo maantay wax aan u diiday qabiilna waa kaas shalay midnimo soomaaliyeed iyo magac soomaaliyeed baa waaad ku haysatay sharaf qabiil baa doorata qabiilka maanta ka oynaysaa maanta lagugu imaado gurigaagii iyo ganacsigaagi iyoiyo aroboorkaagi iyo xataa adiga xoriyadaadi adiga xoriyadaad ata inaada xoru ahan dhoofi karin intaad tgid goosato aa diyaad iska raaci karin ilaa aad qof kula mida oo shaksi ah aad soo marto ma oge ataa xoriyaaad maada oru ahan

iyo meecasima aaanjir ad casimada waaa usoo galaya maanta qaramada midoobay iyo waradii aysoo saareen e dadkii ay cunqbatn saaren muus bi muus bi wiilasiis wiilkii ugu khatarsanaa ee gurya u furaayeen ee gabdhaha iyo nimankaba int aduubto guriga geysanjira ba orta kaa wilahiis cunqbtenbaalasaaray isaga keliya isagaa waaa layiri mark arint ay maaragtay uu xilka ka dego miyaa mise haddii uu dagaalkan joojin waayo muddada loo qabta markii la gaaro xiliyadaas adigu lasoo saaraya koley waa aragteen arintaasu marka waxay keentay guul bay keentay soomaaliyana waxay ka badbaadisay inay god ku dhacdo صوماليا وحي كبد باسيني كوتون عدو، اد بنو سودوينيا، ان مصبحي يوح الله وحي كحيرن، ونقابتين يحرق بلسودرو، اد بنو سودوينيا، وانا ماشي كلية ومانت صوماليا، اي كحروبي صو وحوي وصول يسناك يا عين ي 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 iyo meel walbana insha allaahu tacaala ilaah iidankiis wanaag bay ku noolaan doonaa waxaan usoo gelayaa odaga kale ee muuse muuse biixi la socda ee ciisihii dhammaynaya isaga oo dhinacii kaleeto dhulbahantihii hubka usoo dhiibayo ciisihiina raba inuu maaragtay dhamaeyo oo ciidan iyo hub intuu soo diray maantay nag laga dhigay kuwi uu soo diray aada iyo aad baan usoo dhawaynayaa inaad horta baabi-iseen cadowgii layniisoo diray haddaad tihiin ciise iyo muxuu ahaa askartii jabisay oo la dagaalantay oo qabatay waxaanse u sheegayaa waxaan u sheegayaa odagan yaa ismaaciil cumar geele wuu tagayaa ismaaciilu cumar geele ha arkinina in

اسكو وداد مريسين ما دو ادنا وان شيغا حد دانا وان ليه اسكو مريسين ودا حن مريسين ان شاء الله تعالى لبض وضبا ما انت ورطة ويكو بلا بطر ننك موساها نين كان اسماع العمر قيل لانا والله بالله وراد كفر حدان باكسو ييراي كو سيحدة كو سوطوسة

a insha allaahu tacaala kuwaasna loo qaadanaya waxaan leeyahay dalka allaah badbaadiyay waqtigaygaa la gaaray waa ii dhamaada towani weynidka a xataa shaahma cabbin marka waxaan leeyahay intaan dalka u halgan leeyahay xataa nafteydii ilaawey وقت يران با... با اللي يران بريق عن كعب لها ما يسقى عنا مركوا إن السلام يا وضق غاي هرتاي وحين لا أنت إن شاء الله تعالى ما ما كأن وقت هلا الناس وقلا يا كشير جريء كم أنت جانا صقرة سيد عضو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا شيء أنا فقرني كذا بهيس بيت كلا يقده يوتيوب كنا صوفل وجرين هل كانت كهلا يساور كي إن شاء الله تعالى وأنا السلام السلام عليكم ورحمة الله